بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نبدأ وضيال ملك ستوت شوكتان واحد كسور دواتان برنامج كحوكسيدي. برنامج كحوكسيدي وحان نكسو قادن دونا عبد الكريم حسين قوليد وشيغين رجال دولد نمدى الصومالية كحران تهي حلق قارو قد يد الصومالي لان. gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee sahan ee ka dhisan dalkaasi Soomaaliya Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa sheegay inaanay waxba ka jirin isla markaana hirgali doonin dawladnimada Soomaaliya inta aan meel lagu tiirin qadiyada goonis ku taaga Soomaaliland qodob kale oo muhiimka ahaa oo dalka siyaasadiisa muhiim ku ahaa waxa laga qabtay ee ahayd wuxuu ahaa arinta Soomaaliland waxa uu tiin dalka midnimadiisa qaawacan dalku wadajirkiisi ayaa runtii dhantaada أنت سومنيلان ستاتوس كده وسيدان يهان دستورنا لما أنا مستني كارو دلكم الهروب مسوعك. عبد الكريم حسين قوليد أي وحا ودليل أسو تشيدي مدحوينها الصومالية محمد عبد الله فرماتو أو كويدي إنو ماشا كساري ودها دلدي ودحي سومالي لانيا سومالية تاس بدل كيدنا وعدا ود يقولي سسيا السديات كواردق بي سومالي لان مددي وحلك هاي سيدا دلدي وحايا لهبي إن dowladani ay sii wado wada hadalladii hore u jiray oo Soomaaliya iyo Soomaaliya inay hor u sii wadaan rabay haddii ay wadi lahayd waxaan hubaa in maanta arrinta Soomaaliland ay dhamaan lahayd waxa ay andara ah meeshii wada hadal iyo wada xaajood lala geli lahaa arrinta Soomaaliland in colaad iyo nacayb iyo in dhuunta la qabto oo waxa la waxay mashaariic iyo xuquuq ay lahaayeen naga runa qabatay in dowladan 4 sano la soo dhaafay ee reer Soomaaliland ay ku wada halkii soo dhaweyn iyo walaalnimo iyo saaxiibtinimo iyo wada hadal iyo walaalow ee la aadi lahayd Cabdikariin Xuseen Guuleed waxa kale oo dawladda u hoggaamiye farmaajo ku eedeeyay inay ku kacday siyaasad ay ku kala fogeynayso shacabka ku dhaqan Soomaaliland halkii ay ahayd inuu isu soo dhawaanshiyo iyo xasiloonida ka shaqeeyo waxaan si darro ah kala qaybin iyo kala jajabin in ayadana maaragtay lagu la dhaqmay ama lagu dhaqmay halka ay ahayd ayagoo fiiri qof aad heli karto ama ummad aad heli karto ayagoo wada jira waxaan kala qaybisaa ahayd macna ay keenaysaa madaxa dadku wada jirkii wax ku leeyihiin wada jirkii qaadasho ku leeyihiin kala qaybinta berri soo urun karta mana midayn karta Cabdikariin Xuseen Guuleed oo sidoo kale soo noqday wasiirkii arrimaha gudaha ee dawladda Soomaaliya ee xukuumadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku dhaliilay damiicii uu ku doonayay inuu ku tago magaalada Hargeysa waxaan dhamaantiin wada ognahay 4 bilood ka hor ayay ahayd markii shirkii Jabuuti uu qabsoomay bil ka horna ama 2 bilood ka horna shirkii Addis Ababa oo reer madaxweyne isugu yimaadeen ayuu ahaa waxaan dhihi karaa ma ahayn geedi socod si niyad qaba ku yimid laablaba kac iyo shaqadan ma aada qabana bal ka gaaro qabo wax ku yimid ahayd meesha ku dambeysana waa isla wada ognahay wada hadal 2 saac qaatay inaanan madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya uusan hargeysa ku tegi karin qof kasta waa ogaa xawilaad siyaasadeed ahayd iyo isxambaar siyaasadeed wax dhici karay wax socon karana ma ahayn sidaa daraaddeed runtii waxyaabaha dowladda hadda joogta ay ku fashilantay ayaa arrinta Soomaaliland qayb weyn ka tahay arrinta Soomaaliland qiimaha ay ku sugan tahay runtii waa inaad aad u dareentaan dowladnimada Soomaaliya ma tahay bageli karta qadiyada Soomaaliland la xalin Cabdikariin Xuseen Guuleed gudoomiyaha xisbiga sahan oo markii lagu soo dhaweeyay garoonka Muqdisho warbaahinta la hadlay waxa uu ku dhaliilay farmaajada qabashada doorasho qof iyo cod haddii dalka Soomaaliya guul siyaasadeed la gaaray guusha siyaasadeed la gaaray waxay ahayd 4 sanaba in doorasho heshiis lagu yahay ay dhacdo doorashada heshiiska lagu yahayna qof alla qofkii ku soo baxo madaxweyne iyo hoggaan daad inuu yahay looga shaqeeyo waa midda uu ku yimid Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweyneena hadda jooga midda uu ku yimid waay markaati aan ka wada ahayn habeenkii xamar lagu doortay dadka xamar saqiir iyo kabiir reenreen iyo farxad iyo soo dhaweyn iyo ka raali noqosheen usoo wada baxeen markaati aan ka ahayn maanta markana lagama dhaadhicin karo madaxweyne Farmaajo la diiday yahay madaxweynaha lagama dhaadhicin karo cid madaxweyne Farmaajo diidan ma leh
عندنا علم ما نقول بمدحين وقصيها لكن أصيغ الجهاد يضل كي وجهه دي لغير اللي جاءها هني بس وجهه دور شد وحيوب عنده هاي كرسوري الوقف دور شد وحيوب عنده هاي اسمه أقرب حيوب عنده دور شد وحيوب عنده هفنان أنت عادين سدين دور شد عكرت ما ليه الجيل كرت هذه حب يجوجو يقع أنت وقرارسي ثلاثة ذلك الوقعة أنا يا من يقولوا وريه ده فلي حنت اسمه موجي أنا قلت كي رجيم كان كوري ده كي ما رت قبل يا شو هاي كمل هاي أنا قاعد حب ليه باش لكن وحان قروا أحسنه إن حب يجذب ضد يطلبه جامين كريم وحات رنتي لما أنت جدا جبر برتك إسك كجدا كقول كجيس كأفريقيا يتوبي وحكا سعده لما أنت ما بدوبته وحاء أساسه أصله وراك يقدر شيء إن هجان ك ضرك جوجاه دور الشو حل جدي قاب كذي هلا قبتي إلى قوم ما يرسق قبتي بحلوتي هو حيوان أنا كسر هذا أيضا نتعامل من دواء مكة حدانا نحسلون السياسة دير السياسة اللي سلوا قوليها الدورشة اللي سلوا قوليها إسبدر اللي سلوا قوليها أوصل معي حتى ماشي لقي لي ما يلقحون على الله مايا عارف أقول لا أنا إيش وأنا ذلك أنا اللي حجعل أنا جايز ذلك أنا ماشي وصامر الأبنة ماشي وكي من الأبنة ماشو ما أنت جوعان لنا مرة نضرب كي ندبل عليه مرة عندنا كمية لنا نضرب كي ندبل عليه السلام ورحمة ولا كورن أديك هودال كا سديل جوجو أديكي سندوني كبدن بليو أديكي ماي والله هو يقولي ما نهيلين قاري لكن قار يجسوا الرياح وضن كأو أن سكمل كشقين شرني وحبا يعسوا ما كسر درت بنو رادي بلدك هم ويدين يا يان رنا يا بلها كيس تاني يقول دوي تاني قبري وضن كي يقول دم بيسي ماركة توي يو حنقول بابور بس على لورع شلون ده أنا قرن إني ماشي كبحاني من لوجها قام وقت ciyaad kala da ku ibraan istaamihi maxay ahayd istaamadii ibraan garanayay hargeysa xabad ka garmay meel gaari laga raaco maxaa jaam iyo istaaniyo badaha ku dilniya madan xan gara application ka bari iyo galbeed oo aad adigoo halkaaga jooga hudeelkaaga jooga gurigaaga jooga adigoon suuq iyo jaam toono soo bixin aad halka tigirka ka dhex goosanayso telefoonkayga dhixisa ka dalmanaya telefoonkayga dhixisa ka dalmanaya waa tabti halkan u xanin anaa imi ka tigirkaaga halka kaaga goynaya ku qor Play Store-ka mobile-kaaga bari iyo galbeed kadib ka soo dejiso Play Store-ka mobile-kaaga application-ka bari iyo galbeed kadib dooro magaalada aad ka tageyso dooro magaalada aad tageyso dooro waqtiga aad baxayso kadib dooro raadi bas dooro kursi nambarka aad rabto dooro goobta aad ka baxayso dooro goobta uu istaagayo gali taleefan nambarkaaga iyo waliba magacaaga kadib waxa ku soo bixi doona information-ka ticket-ka دور لعق بحن دور ساد اما اي دهب دور نمبركا اما جلي نمبركا اللعقتا كوب بحن ايسو اوغو دنباينا لدك تيجد كاغا كاغا دارنا حتا كليا تماها ابكي وبسايد كحتا دادكو يكن حتا البنكران بري ايه قلبين ايا هويو tayna madii hotel ka mid aan halkan ka helayo ii sheegay oo gabigeygu application man ka dalbanaya halkan joogu ugu imanaya walaal waa bari galbeed waan inaan ku hortaagay ma durtaba Oh, yeah.
shirkada kale lama arag laba maqal bariga galbeed ii soo duceeyo ilaahay isku ka nabad keeno.